بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دابضيال كسو دبادا برنامج ديني تحناهات كالسعوتين ايرو تي في طبعا وبرنامج مانتو عن وابقالينو اما عنو اميكا باللابينو هدو الهي رادو برنامج كاني او انكو واندينو نقون دونا ميت تحناه واحبادا او تاريخانا ايداح ايقاكتو برنامج كو احنا وطل او مقعدرني قدبتي قميستها ايقاد بوسي قدبتي قميستها sida hor u sheegay wuxuu noqon doonaa barnaamij taxanaha xilligii gumeystaha dagaaladeena uu yimid ilaa maalinka maanta ah ayaanu ku wadnaa inaanu barnaamijka ka dhigi doono sida qaalibka ah gumeystayaashii ku soo duulay dagaalkeena ama dhulkeena ama dhulweynaha hadlaya waxaanu soo qaadan doonaa gumeystihii ingiriiska gumeystihii faransiiska iyo gumeysigii madowaa ee abisiiniinta ama xabashida gumeysigu sidiisaba waxa uu adeegsadaa falsafad ama aragti ah غيبي أو حكم دنيا صدحات لولا كمان تلو يقان سبب تلو بحيي وحي أحيد حق الداعي يقابك أو أولا تعالي قميستها مروا لبنا قميستوه وحا وصروا قادا ددك آنان ديغان كاسي مرتبطة يمغامك كل حين سوء أغفو شدو أما أغاقون صدو دنيهيسا قميستوه وحا ولدك علمي ددكي ودنيهيتها لولك أو أغي مدلها ددكا صولها حير بيكتي dad baan warayala dad buuniya iyo dad baxdow ah laakiin dadka uu sare u qaaday ee uu soo saaray ee tan iyo maalinka maanta ku naaloonaya haga yani gacanti gumeystaha uu siiyay waa dadka dhulka lagu beeray barnaamijkeena waxaan maanta ku soo qaadan doonaa laba qodob oo runtii dhulka haadina oo aan marka dambe si wanaagsan oo faahfaahsan oo mug weyn aan u faahfaahin doono waxaan doonayaa inaan ku soo dhawaado marka koowaad inta aanan barnaamijkayga u gudagelin aaraartayda dabcan taariikhda waxaa la yiraahdaa dadna way ay ka farxisaa dadna waa ay ka naxisaa taariikhda dadka ku farxa waa dadka taariikhdooda ay dhab tahay ama asal ay tahay ama ay leedahay raad ama xidid ay ku aroorto halka kuwa ka naxa ay yihiin kuwa lagu anqariyey ama lagu abaabiyey taariikh meel awaal ah oo aan jirin mar waliba oo ay taariikhda dhabta maqlaan dadka dadyoogaasina waxaa ku dhaca madax wareer iyo isir walaac haddaba intaa markaan uga baxo araarteyda marka koowaad waxaan doonayaa inaan ku soo daahfuro barnaamijkayga tujaartii waaweyneyd ee geeska afrika kuwaasi oo runtii ahaa kuwa meel walba lagu soo naqraaci jiray ummad walba oo ku soo hiratana ay ka sheegan jirtay wanaag iyo soo dhoweyn aanan kala go' lahayn tujaartaasi waxay marka hore baroosinka ugu yaalay magaalada qadiimiga ee loo yaqaano saylac halka markii dambe ay saylac la burburshay ay u digan rogteen deegaano ay ka mid tahay jabuutida maanta ama maanta meesha jabuuti loo yaqaano qaybna ay u huleeleen ama ay aadeen dhinaca iyo bariga sida magaalada boorama hargeysa barbara iyo meelo ka sii fog tujaartaasi ayaan doonayaa inaan magacdooda marka koowaad aan halkan ku soo huro dadyoogan ama tujaartani dabcan maanta duriyadoodii ama warasadoodii waxay ku kala filiqsan tahay daafaha dunida haba u bandaadaan dhulka gadobursiga tujaartan waxaa ka mid ahaa xaajigii weynaa ee la oran jiray xaaji diide sidoo kale xaaji khayre iyo xaaji kuul iyo xaaji kaamil iyo kuwo kale oo badan afartan xaaji ma aysan ku ekeen oo keliya inay ahaayeen tujaar balse waxay kale ahaayeen siyaasiyiin buddhigay siyaasad badan oo geeska afrika ka hana qaaday sida dalka jabuuti maanta loo yaqaano deegaanadiisa ay qoomiyadda canfar degan tahay sida magaalada obok iyo deegaanada maanta loo yaqaano harar ilaa iyo jigjiga tujaartani waxay lahaayeen dhaqaale aada u fara badan oo xilliga maalinta ayada ah ay maanta u dhigmi karayaan kuwa maanta sheegta inay yihiin adduunka kuwa haysta ama kuwa dunida maanta ugu tunka weyn waxay lahaayeen ama waxay ahaayeen kuwa meel walba oo geeska afrika eshiya ilaa iyo carabta looga yimaado alaabtooda iyo agabkooga iyo waxa ay dhoofiyaan iyo waxa ay soo degsadaanba tujaartani dabcan waxa ay taariikhdooda ku suntan tahay qaarkood jabuutida maanta ama magaalada maanta loo yaqaano jabuuti ee xarunta uu ah dalka jabuuti xaaji diide oo aan si gooni ah isu dultaagi doono xuseen iidle oo ku magac dhalay xaaji diide oo siyaasi weyn ahaa oo si gooni aan isu dul taagi doono barnaamijkeena qaybtiisa dambe xaaji diide iyo burhaanbe
qaabkii ay u yagleeleen saaxiibtinimadii ku salaysnayd ehelnimada markii dambena u xubsiibatay inay noqdaan siyaasiyiinta wax laga weydiiyo jabuutida maanta ayaan ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa qaabkii yacni wax looga weydiin jiray iyo sidii dowladaha waaweyn ee caalamka markaa Faransiisku qayb ka ahaa uu uga qaadan jiray awaamirta iyo waxyaabaha ay la doonayo in waddanka lagu dhaqo. Astaamihii ay lahaayeen iyo waxyaabihii u goonida ahaa ee siyaasadooda ku jaangooneyd ayaa ka warrami doonaa. Waxaan ka warrami doonaa oo kale sida ay u lahaayeen xiriir qoto dheer oo ku salaysan mid dhaqan iyo dhaqaale. Xaaji Khayre sidoo kale isaguna waan ka warrami doonaa, Xaaji Kuul iyo Xaaji Kamal intaba. Dhammaantoodna Allah u naxariisto. Intaa marka aan ka yimaado, dadkani yaa ku xidhnaa oo si toos ah ugu xidhnaa haddii noqon lahayd dhinaca tujaarta, siyaasadda iyo amniga iyo magantaba. Waxaa ku xidhnaa dadkii loo bixiyey seyliciyiinta oo ka soo haajiray waddamada kale ah, Hindiya, carabta oo waddamada qayb carabta ka mid oo dhinaca Galiishka iyo Ardul Yaman. Waxaa ka mid ahaa dadyoogii ka yimid jiray Turki. Waxaa jiray dadyoo isugu jiray Canfar, Oromo iyo dad marka dambe yimid oo markii ay burburtay Abisiiniyiinta markay burbureen dib u soo diga rogtay dadkaasi oo ku muusoobay qowmiyadihii Canfar, Oromo iyo Soomaali oo asalkoodu ah Ahmaaro. Dadkaa oo markii dambe dib u soo fiday oo gudaha Soomaaliya soo galay oon barnaamijyadeena dambe aan kaga warrami doono. Tujaartani waxa ay markii hore ku xanaqaadeen ama ay la barbaareen ilbaxnimadii ka jiraysay magaaladii caanka ahayd ee Saylac. Saylac waxa ay ka caaganayd waxa loo yaqaana qabyaalada, waxaana dadka reer Saylac ay isu garan ogaayeen ama ay isu xeerin jireen ama isu soo dhaweysan jireen magaca ah Sayliciyiin ama Adaliyan. Ninkani waa reer Saylac oo waa Saylici marka la yiraahdo, ma aysan lahayn wax hoos looga sii dhaadhaco, keliya waxaa astaantiisu ahayd inuu deegaanka yahay. Waxaa kaloo dadkan ku jiray dad Yuhuuda asalkoodii reer Bani Israa'iil ah, kuwaas oo ka ganacsan jiray dahabka iyo bahalka loo yaqaano daymanka. Waxaa kaloo iyagu aan looga maarmaynin waxay haysteen qalabka ama agabka lagu xaquuqo ama lagu qorqoro leemanka iyo dahabka iyo waxyaabaha loo adeegsado. Intaa marka aan ka imaado isbeddelkii ku dhacay magaalada Saylac iyo burburkii loo geystay oo ah oo ku astaysan jabkii sideedaad ee Soomaalida. Dabcan jabkii sideedaad ee Soomaalida waxa uu ku astaysan yahay burburintii magaalada Saylac iyo hayaankii halkaas laga galay, halka iyo gado bursiga uu ahayd jabkii 12-aad, jabkii 8-aad ee Soomaaliyeed iyo waxaa isku beegmay jabkii 12-aad ee goolidu ahaa bulshada gado bursiga. Waxaan u talaabayaa anigoo barnaamijyada dambe yacni kaga hadli doono burburintaasi sida loo isticmaalay ama loo adeegsaday. Barnaamijkayga dambe ayaan kaga hadli doonaa saddex waxyaabood ayaa ahayd waxa loo adeegsaday ama saddex rukun. Rukunka koowaad ee burburinta loo adeegsaday waxay ahayd qaab siyaasadeed, siyaasadda oo la xagaldaaciyey oo la baabiiyey oo la mooroduubay. Labo, qaab dhaqaale, dhaqaalihii oo la wiiqay oo isagana oo afa la saaray ama afka laga owday. Saddex, oo loo tallaabay marka dambe dhaqankii in isagana la burburiyo. Saddexdaa rukun ayaa loo isticmaalay burburintii Saylac oo ahayd halka ay ka soo turaantarootay dhibaatooyinka maanta loo calaayahay ee haysta ummadda Arliya. Sida qaalibka ah, Arliya dhibaatada maanta haysata ma aha mid ka timid sida dadka qaar u haystaan beelaha hareeraha ka xiga ee runtii siyaasadaha ay ku wada hardamayaan, laakiin dhibaatada ugu weyn ee Arliya waxaa geystay waa gumaystihii sancadaalaha oo kaashanaya gumaysigii madoobaa ee Abisiiniyiinta. Waxaan u gudagelayaa qodobkayga labaad ee barnaamijkayga oo runtii aan jeclahay in dad badan ay wax ku ogaan doonaan halka qaar badanna ay ka didi doonaan. Waxaan u gudagelayaa deegaankii gada buursi ee dhulka maanta loo yaqaano Jabuuti. Marar badan waxaan ka hadalnay magaalada Jabuuti ee xaasimada oo ah dalka Jabuuti in la oran jiray Gazira oo ay ahayd feer laga jeexay degmada Saylac oona hoos imanaysay gobolka Awdal, halkaas oo uu Ingiriiska gumaysanayay. Maxamiyadii Ingiriiska ee halkaa hoos timid iyo Faransiiskii oo heshiis ku galay in dhulkaasi lagu wareejiyo dalka Faransiiska qaybteena dambe ayaa iyadana aan kaga hadli doonaa. Waxaa dhexdhexaadiye ka ahaa ama saamisuga ka ahaa oo dhinac joogay dowladda Jarmalka oo inta badan aan horey loo shaacin, laakiin iminka ay soo baxday waxyaabo badan. Waxaa kale oo halkaa Jarmalka kasoo gelayaa ninkii loo oran jiray Blas Rambo, ninkii loo oran jiray ama Rambau, ninkii loo oran jiray iyo
رجي جلمر كهاي اللي جد له حرر يسير على حدودا ولادي حكا قبل لابتي أيه يدنا أنك على الدنيا وحنقول أقول قال يا ركي جد برسي كو أستيسنا جبوت إذا مانتا لجسوا بربحي لجنسوا الرعي إذا ما لنا يدي بقول نقول دونان قروه أما قال الله أنه هل نوى حليهن ركا جد برسي وح وقفت سنا كونفورت ديجان كلايق أنا أنبلا إلا جسيرة أما جسيرة أو أه جبوت إذا مانتا هلك أي كتال أو مركي هراء هاي deegan ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Awdal waxa markaad ka sii gudubto aad gaaraysa meesha loo yaqaan door laaye oo imika loogu dhawaaqo dooraale hore markaad oga sii socoto wali waxaan soconaa deegaanka iyo dhulki beeraha afgudud oo maanta iyo maanta loo yaqaan Haramus oo ah halka ay falas magaalaha ay u tahay dawladda Jabuuti ama xukuumadda Jabuuti Haramus marka aad kasi gudubto waxaad u galeysa deegaanka loo yaqaan Ahmed Shabeel oo asagana maanta loo bedelay Xumbuli ama Xumbuli ilaa Duuda Dameerjoog ilaa iyo Bariisla ayaad ku gaaraysa dhulka sidaas ayuu u safnaa oo deegaankaasi deegaan bulshada Gudbursi ay degan yihiin oo ka arimiyaan oo borosinka dhigteen ayuu ahaa laga soo bilaabo markaa iyagana waxa feeda ku sii hayay oo ku sii dhaganay Saylac ayaa markaasi iyadana sii kulaalaysay marka from Saylac ilaa iyo Ambada ayuu dhulka Gudbursi u ahaa oo gudaha Jabuuti maanta ayuu ugu jiray deegaanadaasi marka sida loo dhalan rogay ama loo qalin rogay ama loo bedelay ayaa iyadana halkan uu qoruhu uu ku faahfaahinaya waxa uu leeyahay sida meesha loo yaqaan Shirdoon Qarni ilaa kulanka Cabdi Afbuur iyo Salal oo maanta loo yaqaan Ceelgal haddaba door laaye wuxuu magacan kula baxay ama magacan waxa ay sababtii magacan ay kula baxday waxay ahayd markii 730 dhalinyaro ah oo Samaroona ay ku dhinteen deegaankaasi waxaana dishay ama ay u dhinteen xanuunka loo yaqaan duumada sanadkuna wuxuu ahaa 1850kii Xumbuli waxaa bedelay oo magacan markii dambe keenay oo beexamiyay dadyoobii Carabta ah ee dhulka yimid ee saadada ahaa oo deegaankaasi ka dhigtay meel iyaga ay adeegsadaan oo bangiye ay wax ka furtaan dabadeedna inta markaan ka sii gudbino Ahmed Shabeel iyo ahaa meeshan Ahmed Shabeel ee Xumbuli hadda loo yaqaan Ahmed Shabeel Ahmed Shabeel wuxuu ahaa nin Abreyna ama dadbel Abreyna oo ka tirsan beesha Samaroon Bariisle ilaa Shirdoon Qarni ilaa Cabdi Afbuur iyo Salal waxaasoo dhan waa odayaal Samaroon afgudubna waa jiilb ka mid ah Samaroonka oo ah Jibriil Muuse Makaahil Makador oo Samaroon ah haddaba dhulka sidaas ahaa oo dadka ay sidaa u deganaayeen oo magacoodii ay ku asteysnaayeen ayaa magacdii laga wada bedelay doorlaaye meesha doorlaaye ahayd doorala loo bixiyo maanta generationka ama facahan jooga waxay weystaan deegaan magacani uu la jaanqaaday Haramus oo ahayd beeraha afgudud beeshaas afgudud beeraha waa ahayd iyadana maanta dadku waxay u yaqaanaan Haramus oo waxa weeye dadka facahan jooga kuwan ogeyna waa inay ogaadaan kuwa ogna horisaan u sheegay way ka damqan doonaan wayna ka anfariiri doonaan Xumbuli oo iyana Ahmed Shabeel ku asteysnayd magaca ay wadatay barnaamijkeena marka labadan qaybood inta ayaan maanta ku soo koobi doonaa waxaan raacsanayaa oo iyadana inoo soo socdo inaanu ka hadalno ugaasiyadii Gudbursi ee isku wahayay laba kaalimood kaalintii dhaqanka iyo hoggaankii dhaqanka Gudbursi iyo kaalintii siyaasadda ugaasidaasi mid walba waxaan dul istaagi doonaa taariikhdiisii iyo waxyaabihii uu ku soo biiriyay nolosha geeska Afrika haddii noqon lahayd Suugaan haddii noqon lahayd dagaal gelin haddii noqon lahayd xeelad iyo tab ayaan ku soo qaadan doonaa waxaan ka mid ah oon soo qaadan doonaa ugaasnuurkii koobaad iyo qaabkii uu ula tacaalay xilligii adkaa ee nimankii gaala ay ku soo fufeen ama ku soo fideen dhulka Gudbursiga arrintii dhaxmartay gala iyo ugaasnuurkii koobaad iyo qaabkii siyaasadeed ee uu u badbaadiyay dadkiisa ayaan kaga hadli doonaa waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa ugaasnuurkii labaad oo ahaa siyaasi weyn oo ilaa maalinka maanta falsafadihi iyo ujeedooyinkii iyo hadafkii uu lahaa la adeegsado oo ay aad ka heli karayso qofka uu ahaa mid ka mid ah gabayadii soo ahaa ka ah Allah iyo nin daran maxaan daafta hore siyaasi gabaygaas haddaad qaybto waxaad ka dhaxli kartaa ugaasnuur qofku ahaa siyaasadiisa, haykalkiisi, awooddiisi, fakarkiisi,
sidoo dadka u yaqaanay iyo dagaalka Soomaaliyeed halkaas ka dhex heli doonta. Waxa kale oo ku soo qaadan doonaa ugaas roobliihii labaad ee isaguna yani qaabkii iyo sidoo uga qayb qaatay iyo qaabkii uu runtii oo la falgalay siyaasadii geeska ka socotay isagoo mar walba la shirayay oo arrimaha la gorfeynayay oo u gardhiganayay gumeysihii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Abasiiniinta. Waxa kale oo soo qaadan doonaa ugaas Doodi oo isagana taariikh weyn ku lahaa xarigiisii dibindaabyadii loo qoolay 7 sano uu Kamara ku xirnaa gabayadii loo tiriyey maxaa lagu haystay waxaas oo dhan oo isugu jira shirqooladii ugu horreeyey ee lagu mooro duugay ummadda Gadabuursi ee Faan Cadaalad Faransiis iyo Ingiriis ay mas-uulka ka ahaayeen ayay daba socotay waxyaabahan oo dhan iyo dibindaabyooyinkan iyo dhibaatooyinkan iyo nidirkii ay galeen gumeystuhu in ummaddan ay baabi'in doonaan. Arrimahaasi oo dhan qaybaheena dambe ayaad kaga baqan doontaan. Barnaamijkan waxaad kala socoteen Airo TV, waxaan idin soo tabinayaa anigu ah Suuxi Fabrone. Intaa barnaamijkan mid la mid ah ku kulmaynana waxaan idin leenahay fi amaanillaah, qof walba oo jecel inuu ka qayb qaato taariikhdan iyo inuu ka hadlo waxaan ku soo dhaweyneynaa ama uu nagu soo diri karayaa fariimaha airotv@gmail.com. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.